وزير دولها وزارد قناعسيقا يورشدها دولة قبلاتك هيرشبال حليبان علي عثمان إبراهيم علي علي ولها اللي تيفيقا ارتيان يا شيقي إنها تن مقالدة جوهري كسو كبنيسو لباتدي دقالي كدلتي فتهد وبيقا شبال كسمي ديقا نهو سيمادة مقالدة جوهري عاصمة دولة قبلاتك هيرشبال وحاونا شيقي نقدقاقا قناعسيقا ويمنك يهي متكوان أكسن سيدي هوري ما داما يسيران يان بيها مركم روادي ما دعلنا شقالها ان ار تي ان انت كدي بوحان ربا سواش ادي ويدي سوا سؤال مهمة لو باهن ياهي وقتي قيدنا لاتشوغو سيدا لسوقتي محوها ياهي ان مقالة دان ومدبادن اي قوضون كجرتي ويلينا وا كجرتا لكن حدا وحانو سلانا حلية دي مادام وبيجي عدا او معركتي ان نغيبيهين اي قابسيهين لغونو قوليستي ماليه مركز بوغيهي ان كاني غودونكا مخو اهايي waxa la rajaynayaa hada insha Allah in ganacsatadii ay dib ugu soo kabtaan horumarkoodii iyo ganacsigoodii iyo muddadii ay gaab isku jireenba mxu ahaay hadii Ilaahay uu rajaynayaa insha Allah in ay ka soo kaban doonaan in dadaalkoodana ay labalaabi doonaan insha Allah hadii Ilaahay in wadada isku xirta ee Muqdisho iyo caasimada dowladda Hirshabeelle inkastoo gaadiidka waaweyn gudoodo waaweyn oo ku yeela halkaas ee meela muxuu ahaayay in gaadiidka la isleeyahay qatar ayaa wali ka jirtay maadaama laamiga labadiisa gaas wali ay bii fadhiyaan ee laamigina neera badan oo gudoodo waaweyn ay ku yeelan oo baasa weyn u sii jirin gaadiidka culayska ah inkastoo wali maamulka uu soo u fasaxin laakiin kan dadweynaha dhamaan qaybihiisa kala duwan hadda wadada uu ku safraan wasiirka ayaa sidoo kale beeniyay arin baraha bulshada la isla dhexmariyay oo ku saabsan in wasaaraddu ay ka dambeysay in la xiro isku socodka ganacsiga isagoona ugu dambeyn ganacsatada ugu baaqay inay garab istaagaan dadka tabaaleysan ee ay biyuhu saameeyeen si rasmi waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintaas inaysan waxba ka jirin maadaama ganacsatada iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay maaragtay dad wada shaqeyn loo isku xiran ay yihiin suuragalna aysan ahayn muxuu ahaayay wax wasaaraddii oo ay waxba ka ogeen in ganacsatada dowlad-goboleedka Hirshabeelle qasatan kuwa caasimada aanu maaragtay in lagu sameyn kareynin arrintaas markaa waxaan isleenahay waa xii iska ahayd oo propaganda iyo dad rabay inay iskoor keenaan shacabka iyo dowlad-goboleedka Hirshabeelle ganacsatadana waa ganacsato sharaf badan si aad la socoto dhibaatooyin far badan oo ka dhaca caasimada ayay garab istaageen maamulka iyo shacabkooda oo ay ugu horeeyeen fatahadii haddii buuqihii faraha badnaay ee maaragtay ka dhacay in maaragtay dowlad-goboleedka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellada dhexe marka ganacsato la dhigi karo marka in laga been abuuri karo ma maaha sidaas darteed marka waxaan arintaas u rabaa inaan u xaqiijiyo in hadii loo baahdo ganacsatada ama baahi ay yimaadaan ku diyaar u ah in maamulkooda iyo dowladooda Hirshabeelle ay garab istaagaan baaqaan u diray marka wuxuu yahay in ay maaragtay marka uu horeeyo horta dadkooda tabaaleysan ay maaragtay u naxariistaan gacanna ay siiyaan sidoo kale fursadaha qaaliga ay ka banaan dowlad-goboleedka Hirshabeelle kala duwan maadaama dhul barwaaqo uu Ilaahay na siiyo bad iyo wabi iyo xoolaba leh marka sidaas darteed marka in ay u faa'iideeyaan shacabkooda ayagana ka faa'iideystaan ganacsi maaragtay Nurshiina TV-ga RTN Jawhar markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xad lahayn muddo bil ah inoogu shub mar kale dhamays waa maxay dhamays dhamays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashubo xidig hal eber hal afar gees amaba xidig afar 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 gees